صغنن. دالسن تي في إشه وررك صغنن. كدورو حرمدا بالله unlimited كادي قدميس حوار سري إيو قيمة جبن كشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هيل unlimited data internet يوكو هذا الآن كادمانين مدب الله وغشو بإي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين وناكسن دا وضيالكو سو دوادا وررك نعاوة قضبادا أغوا وين وحا كاميدا لبنان در لبده گله برلبان که سومالی آیا مانتن صحیح میسان یا سندهت که لبکون لبی لباتن ای خوری اتکتی مدعوینا هیرشب اللی علی گود لاو حسین آیا تابرو سو حری عید مده گار که ای الالد مده تویده ای دولت گبلید که هیرشب اللی کانفور گلبید یا تلسک عیدن که اسلوب تا هایا ورکس و ساری لول که اسلوب تا ای کویا لدولید که دیگان که جزیره ای گبل که شب اللی حسین قد بداس يكوا كلا يا داون دون تاني قياري وديار غروبا وراركن او دمستران شركه بيكو وا شركه دوغو ويني بيسا اديق كورنتدا سوماليا بيكو وحاي كورنتا سيسا انت بدن كونفورتا سوماليا سيدا بنادر جوبلان هيرشبيل اي كونفور غلبيت بيكو وحاي سيسا ادي كورنتا او دمستران دمان 17 دغمه غوبلكا بنادر يا غوبها اوغو وين مغالدا مقدشو سيدا ايربورك ادن عده دكدا مقدشيه دمان سفاردها يا هيادها عالميكا anku bilaabe mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee labada golaha ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dawladda ee sanadkii tagay ee 2022 mudanayaasha golaha shacabku waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in markaasi la meel mariyo miisaaniyadda sida natiijada ay ku dhawaaqday gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Saadiya Samatar waxa yaala motion hadda ogolaataan aan ku soo darayo soo jeedin ah Xildhibaan Fawzio oo aan rabaynaan ka hadlay waxa u hadlaya Xildhibaan Saciid Faqi iyo Senator Saciid marka ku soo dhawow horta ina ogolaataan gacanta u taaga marka hore in lagu daro aad tihiin labada gole iyo hawsha badan aad qabateen iyo fadhiga aad maanta fadhideen oo idin ka mahad celinaya shirkiin asaasi inuu ku xiray aad amaasanta maamulka koonfur galbeed iyo taliska ciidanka asluubta ayaa warka soo saaray dhulka ciidanka asluubta ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan deegaanka Jazeera Ibrahim Mayo ayaa ka soo warramay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Shabeelle Hoose ayaa warka soo saaray dhulka asluubta ee ku yaala duleedka deegaanka Jazeera ee gobolkan Shabeelle Hoose dawladda koonfur galbeed iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaana sheegay in dhawaan halkan laga dhisi doono xabsiga ugu weyn gobolka Shabeelle Hoose waxaana maanta kormeer shaqo halkan ku tagay wufud uu hoggaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelle Hoose saraakiil ka socotay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed maamulka deegaanka Jazeera iyo saraakiil kir kale oo ka socday taliska booliska waxaana ay sheegeen in dhulkan aan la iibsan karin lana dhisan karin ugu horeen waxa goobtan ka hadlay jarnaal macallin xasan oo ka tirsan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed halkan waa meesha ciidanka asluubta oo jasiiro oo lagu hayjiray maxabiista maxuubaha Itoobiya oo ilaa 600 gaaris lagu hayjiray waxayna ka tirsan tahay koonfur galbeed deegaan ahaan laakiin ciidanka asluubta ayaa gacanta ku haysta haddana xubaha in inay ka shaqaysato wax ka dhisto diyaar u ah laakiin marka aan fiirno siyaasadahan iyo guud ahaanba waxay ka tirsan tahay koonfur galbeed laakiin meelaha dawladda sida hadda caadigaba ah waxa waaye ciidanka asluubta meesha uu ku leeyahay deegaan ahaan uu ku leeyahay inuu ka shaqaysto oo waxa waaye xarumihii ku dhaqan xanaan celiyo oo maxabiista iyo xabsiyada laga dhiso taas waa ku isku waafaqsanahay laakiin deegaan ahaan waxa iska leh koonfur galbeed laakiin xeradana ciidanka asluubta iska leh hadda waxaan joognaa kaawadii oo afaraad oo u intaysay oo koofuraysa ayaa joognaa haddana waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa madaxda qaranka ee ka timid waxa koofur galbeed oo gudoomiye u reeyo oo siyaasiinta ay ku jiraan oo talihi booliska oo gobolka oo ku jiro deegaanka kulli waxaan leeyahay waa soo dhaweyn waa ku soo dhaweynaa gudoomiye diyaar aan ku nahay in meeshaan wax laga qabto oo xaw ahay shaqo laga qabtana adaa curisay anigana waa ku garab taaganahay insha Allah taala ciidanka jirto diyaar oo ku yahay
gudoomiyaha maamulka gobolka shabeelada hoose mudane maxamed ibraahim barre ayaa sheegay in dhulka nidaam ahaan uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya isla markaana taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed halkan uu ka dhisi doono xabsi weyn dhulkan oo ka soo bilaawda kaawada hadda aan taagannahay ilaa iyo meesha ay degan yihiin ciidamada boliis militaariya ilaa dalcaddaasi oo gadaasheen dhabarkeena in qaybta hoosteeda laga soo bilaaba ilaa iyo waddada jasiira ee aada dhanaana ilaa iyo marka aado intaasoo dhan isku xiran dhulkaasi waxaan caddaynaynaa inuu yahay dhul dan guud ciidamada asluubta soomaaliyeedna si gooni ay markaas u sii laheyd in uuna noqon doono dhulka deegaanada koonfur galbeed ka mida oo danta guud laga fuli doono cidna aysan si gooni u isticmaali karin cidna aysan si gooni u gadan karin cid allaale ciddii isku daydo inay iibsato ama ay ka fuushato dana khaasa ayagu ah taasi waxaa la hor keeni doonaa sharciga in maanta laga bilaabo dhulkaasi waa dhul danguuda in dowladda koonfur galbeed iyo ciidamada asluubta soomaaliyeed ayaana ku tag si rasmiya uga shaqogeli doonto insha allah howlo danguudaan laga qaban doonaa waxaana caddaynaynaa maanta wixii ka dambeeyo ciddii xataa shalayto lagu siray in ay maxallaha qofkii shalayto lacag kaga qaatay inay lacagtooda ka soo ceshtaan balse dhulkaani uu yahay dhul danguuda cidna aysan sheegan karin ciidana ay maxallaha si gooniya aysan u lahaan karin balse uu yahay dhul danguuda oo ciidamada asluubta soomaaliyeed ay iska leeyihiin madaxweynaha dowladda koonfur galbeed isagoo annagoo awaamirtiisa iyo ku shaqaynayna in deegaankani laga hirgelin doono xabsiga in koonfur galbeed khaasatan gobolka shabeellada hoose in laga hirgelin doono xabsigaasi oo wixii maxaabiista ee gobolka shabeellada hoose guud ahaantiisa quseeya la keeni doono hadduu ilaahaydmo sidoo kalena danaha guud ee maxalla koonfur galbeed laga fuli doono hadduu ilaahaydmo ibraahim maxamed mayow telefishinka iyo raadiyaha dalsan deegaan xeebeedka jasiira ee gobolka shabeellada hoose madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawe xuseen ayaa tababar u soo xiray ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada hirshabeelle cabdifitaax ilkacase ayaa inoo haya madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawe xuseen ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada dowlad goboleedka hirshabeelle kuwa oo muddo tababar ugu soconayay qeybo ka mid ah magaalada jawhar ee caasimaddu waa dowlad goboleedka hirshabeelle madaxweyne cali guudlaawe uu tegay munaasabadda tababarka loogu soo xirayay cutubyadan ka tirsan ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan askartan ay u diyaarsan yihiin adkeynta amniga caasimadda madaxtooyada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada wejiga labaad ee howlgallada lagula jiro dagaalamayaasha al-shabaab madaxweyne cali guudlaawe ayaa guud ahaan askarta waxa uu u sheegay inay u diyaar garoobaan ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab kaa oo ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka madaxweyne cali guudlaawe ayaa waxa uu u mahadceliyey guud ahaan askarta iyo macalimiinta tababarka usoo xirtay cutubyadan ka tirsan ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka hirshabeelle dowladda hirshabeelle maanta ciidamadan xiraynana sida tali waan u xiraynaa tababarka uu sidoo taliya u sheegana waa ciidamada daraawiishta dowladda hirshabeelle waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha ciidamada tababartay iyo macalimiintii iyo ciidamada tababarka muddada dheer qaadanaya naftirkooda ku sabraya daruufaha kala duwanna waan u mahadcelinayaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin taliya waa idinku ammaanayaa in ciidamada dadka dhallinyarada oo go'aansaday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan inaad u diyaarisiin tababar loo sameeyo runta waad ku mahadsan tihiin dhallinyarada sharafta badan ee go'aansaday naftooda iyo waqtigooda iyo dhiiggoodaba inay u huraan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan waad ku mahadsan tihiin maanta laga bilaabo hawshii aad ku jirteen oo tababarka ahayd mid ka duwan ayaa idiin bilaabanayso runtii waxaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal uu ku jiraa nimankii khawaarijta ah ee ummaddan u diida nolosha iyo horumarka ayaa dalkan laga xoreeyey intiisa badan waxaa la gelaya haddii ilaahay raalli ka noqdo feestuugii ama qaybtii labaad ee dagaalkan la gelayaa waad ka qaada qayb qaada doontiin haddii ilaahay raalli ka noqdo laga bilaabo maanta u diyaar garooba howlgallada dalka ka socdo ee khawaarijta dalka looga xoreeyahay u diyaar garooba mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa runtii saraakiishii tababarkan idiin diyaarisay iyo macalimiintii wax idin bartay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin idinkana inaad go'aansateen inaad dhiiggiinna u hurtiin dalkan sida cadowga looga dulqaadi lahaa idinkana waad ku ammaanantihiin maanta laga bilaabo tababarkii waa idiin xiran yahay waxaa idiin bilaabanaayo
difaaci dalka iyo dadka iyo diinta sidaad u difaaci lahaydeen aad iyo aad u mahadsantiin tababarka waa idin xiran yahay aad iyo aad u mahadsantiin Abdiftaax Munuur Baynta Dalsan wufuda ka qayb galaysa caleema saarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Deni ayaa ku sii qulqulaya magaalada Garoowe waxaana wufuda maanta la soo dhaweeyay kamida Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen iyo masuuliyiin kale caleema saarka maalmaha soo aadan la filayo inuu ka dhaco Garoowe waxaa la filayaa inay ka soo qayb galaan wufud ka socota safaaradaha dalka ku sugan iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu toobar u soo xiray cutubyo ka mid ah ciidanka asluubta waxana uu dardaaran ugu jeediyay munaasabadda loogu soo xirayay toobarka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamadu ay fuliyaan waajibaadkii loo toobaray, sidoo kalena ay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka maxaabiista ah ee xabsiyada ku jira. Maanta ciidan baa noo soo faylay. waxaa mahadda ayda iskale si fiican u tababaran macallimiintii iyo mas-uuliyiintii gacanta ku haysay yaa marka koobaad mahaddeeda leh ilaahay ka sakow dhammaan ciidanku waa israacinaynaa jadiidku halkan aan ku soo xaraynay waxaa suurtageliyey in inta la keeno lagu soo xareeyo nimanka koofida madow oo in ka dambeeyo oo labada qaybood ka kooban ururka Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo xabsiga MBC yaa suurtagelisay inaad halkan nabad ugu tababarataan annaguna mas-uuliyiintii qorshaysay oo talada dhiibtay baan taas markaan ka gudbo tababarkiinna aad buu u fiican yahay heerka uu maray si aad ahaad maarta wuu u fiican yahay tababarka waxaa idiin dhiman bil bil baa idiin dhiman saa ula socda laba bilood waa dhammaysateen bil baa idiin dhiman tobanka maalmeed oo bishaan ka dhiman iyo taas kale labaatankeeda weeye bisha idiin dhimanna tanaa tobanu ka dhibanta bishi kale labaatankeeda saasay soddon maalmood ku tahay feestadii ciidanka asluubta aasaaskiisii yaanu ku soo aadan tababarkiinana maalinkaasaa la xirayaa waa fahanteen soo maa moraalkiinna xoogaa waa liitay yaa moral ma jira miya taasaa ula socda nin ragana waa joogaa oo waa tababaranayaa wixii u soo shaqo tagay oo uu soo aaday ayuu baranayaa gacantuuna ku haystaa shaqadiisi wuxuuna ka dambeeyaa macallimiintiisi iyo mas-uuliyiinta nacasna waa horuu carareeyo iridka ka baxay soo saas maah yaa okay guud ahaan khiyaare intaas ayaan ku gabagabeynaynaa wararkeennii caawa kulanti dambe nabadgelyo Dalsan TV isha wararka sugan